wax ka jiraa ma jirto wax cali iyo qawaarish heshiin ma jirto dadka hadlay caliba maaha deegaanada ay ka hadleen deegaan cali maaha hadii ee Soomaalidu ay iskaga gowracantahay William Rufus raba Facebook iska soo galo wuxuu rabaa iska sheegayo wax ka jiraa ma jirto war salaam aleekum raxmatullahi wabarakaat waa channelka Riiraan wuxuu la yaabay soo arkay share tii lagta sitabo sidad badan looga wacyi geliyo been fakad sida ogtihiin Soomaalida deegaanadeeda qabiiladeeda reerahaadii jifooyinka waxay leedahay dad hoggaamiyo la yaqaano aan aha la qari karin oo sida qoraxda sacab lagu qari karin ciyaalka baraha bulshada si gaar ah kuwa habargidiri abgaal u dhashay ee iska uqdaday sanad ogtihiin shabaabkana ah waxay soo qoreen beeshaal madaxweyne ka tirsan xawaadle iyo qawaarishta inay heshiyeen waxayna soo tiriyeen magacyo la aqoonin calina laga dhex aqoonin calina ahayn dad la yaqaan ahayn wajiga muuqdana lahayn cidda hadasha waxay tahay la aqoonin ayagaasa anagoo caliya kala facna ama anagoo xawaadle ah kala facna sida ogtihiin cali madaxweyne wuxuu leeyahay odayaalo kamid yahay cilmi gudoomiye kamid yahay cabdixakiin waanriye kamid yahay cali goobe kuwa ugu waaweyn markaan ka soo qabto iyo kuwa kaloo badan nimanka hadloon la aqoonin codkooda sida ka muuqato laba nin ah xawaadle ah bes inta la tiriyo laba nin bes ah xawaadle ah labadaas mid waa cali waxay afduubeen todoba bil ka hor meel uu ku xiraya lama yaqaano midna waa nin cabdalla samatalis oo cali madaxweyneba maaha deegaanada laga hadlay deegaanadii maxaas iyo muqokuru iyo teedan iyo tarde iyo xalfooley oo taqiineen ma ah waxay yihiin beer yabaal iyo xujuub inta u dhaxayso dhulkaas wiigu maray ka hadleen calina meesha lagu hagaago u badan yahay waa taqaaniin intaa waxaa dheer waagii odayaasha habargidir ay leeshiyaan shabaabka waa la ogaayday odayaal la yaqaano macruufa iyo midi cadaada shir ku dhex qabtay loo jeeday ahaan marka nimay cod la soo duubay reerka uu yahay qabiilka uu yahay meesha laga soo duubay la aqoonin ummadiyan lagu jahwareerin shabaab iyo xawaad la waa dirireen maragii markhaatihii leed fagaaray ku kala baxeen shabaaba laga adkaado deegaanada xawaadla laga saaray aysan hadda imaan karin soona roogsa karin waad ogeedeen markaan baktigoodii hubkooda soo bandhigaynay gaal iyo muslim dal iyo dibad waa la wada ogaa inaan meel cad uga soo harnay ta waa nin laga adkaado propagandi iska faafina oo inta cod whatsapp ka soo duubay kuwa iska mucaaradka xawaadla iska xanuunsanaa oo heraab intuu u dhiibay soo deeya cali shabaab ah heshii la yiri cali shabaab dii shiyaan waxaa la qari karo ama aan youtube laga soo xigta ka weyn waxaa arki lahaydeen odayaalo cali iyo qawaarij meel fafadhiyo daah u xiranyo hadlaayo kaamera duubay soo fafadhiyo oo tv-da laga soo deeyay idaacadaha caadiga aad arki lahaydeen laakiin will fuse raadisa oo adeerkii shabaabnimo u xiran yahay oo mid kale aabihiis oo isqarxiyay oo soomaali kale ahaynoo hal reera oo shabaab lagu wada xanto warkoodu annaga waxba nooma dhimaayo shabaab meeshaan uga soo harnay soomaali ogtahay meeshaan uga adkaanaad ogtihiin meeshaan geynaad ogtihiin aankhriya adduun aan ku heshiinayn iyo wax naga dhexeyana ma jirto waxaan kula heshiina nin laga adkaaday heshiis qaatay anagu ninka adkaaday oo deegaankiisa xoreystay oon shabaab laga aqoonin oo habeenii maalin lagu safraan banaaye ma waxay tahay danta shabaab noo geynayso dadkii afduubeen a xoog uga soo deysano ogeydaan maalin horo laakiin hadda dadkan hadlaa mid ka mid a nin afduub u maqanwa meel uu ku xiraya lama yaqaano way dhici kartaa kuwa kaloo iska xawaadlaa shabaab awalba ahaayo laga hadalsiiyey laakiin dadkii la yaqiin oo soomaaliyo taqiin oo cali lagu yaqiinay oo cali hormuudkiis ahay kuma jiraan dadkan ummadiyaan la jahwareerin marka haddii aan hadda aan whatsapp intaa cod ku duubo u diro wiil fiyuus raadinayo uu soo geliyo taas mareera lagu matalaa mareera iyo qawaarish heshiisaha waa maya cali madaxweyne maalin cado welisaqo ku kordheela shabaab wallaahi oo billaahi waad ogtihiin dagaalkii xalfoole aad ogeedeen kii ceel qooxla ogeedeen kii galhariiriya ogeedeen kii ceel afweyno layskuna naqsada ogeedeen kii jicibooba ogeedeen kii iyo soomano intaan gorgor uga tagana naloo soo daba maray meesha inta dib u qabsadeen aan ka saarna ogeedeen wax darayaashaan kusoo bandhigi jirna wallaahi billaahi tallaa wax sacabka lagu qari karin dowladna dhaawac qaadista iyo rasaasta bas ay laheeday wiil xawaadla macawis wato ku kor welisaqaynaayo shabaab socodkooda aragta ayagoo dhaha ilaahayn xawaadla uga dacwoona ilaahay oo meydkaani ku kor welisaqayna shareecada lagu soo duula shareeca intay taallaa war annagu shabaab cid la heshiiso waa ka weynaane oo shabaab masaakiinta la heshiiso shabaab masaakiinta la qaraabato shabaab masaakiinta deegaankooda keento annagu intaan ka soo qumanay xuduudka aan leynahay soomaalida deegaanka ee mustafa oo hogaamiyo
oon ma taban soo marseenay oon halkaas ka soo bixinno muqokuri soo marseenay aan aadan yabaal ku shubna uga daba tagnay aan ma hubkiina idin soo badhigna wariyada anaga xawaadle ah waxaan ku waynay nabadoonkayni oo ku shahiiday iyo talayaashayni seen kulay sheena marka ummada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa weelasha iska xanuunsan ee baraha bulshada ka soo hadlay warkooda yoon idin daalin halkaas la iga jira maalintaad aragto qof shabaab iyo xawaad la heshiin waligaa dhicmayso anuu kama hadlaa qof xawaad oo shabaab aha oo dhex joogo ayaga kamida oo kuwan dilayna kamida oo gaala kama hadlayo laakiin xawaad la yaqaano meel degan oo degan ama oday ama ganacsada ama siyaasi oo shabaab la heshiis aad aragto halkaas iska jira walaal inta life soo galin midii isgelin life ka cidii jiraysa ha jirta soo socda isku keen hor dilahan ku marka لان دير نمني وحوال لي وان لقيا نما كاس عنوغو وان قومنا هاد دو حالي شاقا ايغو تليفان سو ديرا دا دول حوال لي امامي ني حوال لو قبل دا كلاح نوغد دب امانا سو مالي دا كلاوا كا عدق ناي نغا لايح دوا نغا عدقاتين مل ان كودا فينا ننجرين دول كسو مالي دو دانان دقنا دول كسو مالي دو دانان كسارينا واح نغا دحيا مجرد مركا المان اسكاح نوصن وزيرك عدالة دو كلا ابيس اي ادير كيس اي سيدقي ساكمي دا ودياشي اللي حرير وشباب المد اللي حرير marka dad ciilano ilaahay waxa waa la shabaab ka dhig aan isla xiranay dhahaayo dad dhahaayo ilaahayo waxa la shabaab ka dhig sida nolo xirxiraha loo xirxiraa dad dhahaayo Soomaaliya markii aan la kadsoomin qodob kasta saw baa qofka aqli leh in cali iyo shabaab heshiiyeen in kala uu kala ogyahay qofkii iska hadlayo dameer aanu kama hadlayna moqt taas maasha saw baa baa waxa raba umada Soomaaliyeed oo kale shabaab waa cadaw hadaa leh heshiir rabtay hadda baa ka joog nimanka aanu markay kula heshiiyaan waxay sameeynaan dadkii hormoodka ku ahaa oo dhan ah u qoran tartiib tartiib ay u cunaan saddex bil kadib wiilaan iyo odaylaan ku dhigan shabaab Soomaaliya taako uga ma banaane waa dhamaadeen waxba yaan dirbiida la isku qarqarin marka ciyaalkan xil guntaday wasiirka cadaaladda waxaan warka iskala soo booday oo aabayaashood shabaab ku xirxiran yihiin shatshanta sano lagu xukumay xashaalla yaanagu taas waa ka sharaf iyo maqaam weyn anoo ke shabaab waa bedelnaa habs inaan geynay iska raaf waxaas furuntan ku dileynaa marka kuwe inta shabaab ay ka adkaadeen danta u geysay in la heshiyaan haddana dawladdu si xirxirt anoo kuwaas manin anoo wiil xawaalana waa faani kara Soomaaliyana marqaatike dadka aan faani karin marka waxbo anaga in ijaafeen ilaahay ninkuu na xawaal ka dhigna wallahi ciil qab ciil u qaba kaas ciil u qaba ma arsa karo mid shabaab Soomaan bandhiga karo qoray Soomaan bandhiga karo haddii soo wacan blog masaari karo ta ku soo duulana qoryaha ka qaataan odayaashan u yeeraan heshiis la galaana odayaashan dawladdu si xirxireysa dawlad la isku halay meeshan ma jirto dawlad baa waa qad dhe xasaastan iga goyn dhe adiguna shabaabka iska cil xawaal intaas uu sameeyana runta ku sheega xawaal dawladdu uma dagaalamin dabaabadna looma keenin ciidana looma soo daad gureyno diyaarad iyo dhul looguma keenin laakiin waxa laga caawiyay xasaastan go'een iyo dhaawac oo meesha ku dhaawac ma diyaarad ka qaadayso labadaas anigu hadaa hela shabaab oo ka adag ahbo haday rasaasuna go'een ay dawladdu bixinayso dhaawacna ay helicopter si qaadayso ta galab kasto dagaal dhac waad ogeeday namay 100 ilaa 200 iska soo bandhiga jirna anigu ku kor ciyaarayna marka shabaab ay liishiyeen kuwa naga masayrsan waa masayrka heerabka sheegi jiray waxaan gaarnay kuwa gaari waa ciilku u geeyay marka shabaab ay anagu meeshaan isla gaarno saqiir gowracad ugtiin google nabadeedona dhex martan waligaad adduunka kama dhacayso ebedkad soomaaliya dhana deelishii saxta aanu kuma jirno intan deganaan ka cishanayna waan ka cisho karnaa waan ka cishanay ayagoo joogaana ka bixin intaas qofkeena deeqa waxaanu sanyahay ciyaalka abiyaasho shabaab ku xirxirin warkooda ku ekaado